saxaabtaay door wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ku suurada barnaamijkeena duurnimo ee update-ka iyo wararkii ugu dambeeyay kamal daariga oo soo qaada doonaayo iyo wargeysada waxay ka qoreen kaliibsi ugu ciyaartu waa saxaabtaay idin ku subscribe ka noo saara channel-ka uu channel-ka cusub halka ugu jira share tilaagtan isku dirkana saxaabtaay ilaa ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara waa tahay saaxiibayaalo bal markaan aan waadno wargeysadii iyo waxay waqtiga kan ka qorayaan kaliibsi ugu ciyaartooga arsenal ku hormara maanta arsenal nimanka la leeyahay warkooda weynaa oo arsenal warkeeda weynaa ar arsenal horta aan ku digo Arsenal nimankii xariifadaada Manchester koox kasta xariifo bay leedahay Manchester United arkii sanadkan dhisaysa El Varenka iyo Sanju Kambaloga iyo Kanuga soo wadata ee sanadkan loo hagar baxayo ee waxa laga soo dhigooyo macnaha ya dadka qaarna aan rabnaa ay ku hayaan war jooga war hooy jooga war yahay jooga waxaan anigu maqli jiray banaankiis marow maradiis ugaad ma qabsato ama maqli jiraya ninkii banaankaas cidlada maro marada ma gid qabsanay waa sababta aan idin dhahay anigu maqaarka igu filan anigu kab kale ma gashan karo anigu kamal daariga igu filan anigu maxaan u kamal daariyaa anigu waxaan kale adduunka ka soconay shaqo kuma lihi anigu kamal daarigaas iska joogjoogayaa kaasa iga badan aniga yaa laakiin adduunkan kale faraha loosuma geli karayo waa adduun laga yaabo weeyaan waa sababta marka aan waxaan taaganahay maxamed qadarow aan taaganahay banaankiis marow maradiis geed ma qabsan taagan anigu haddaan sportkan iska ag joogo oo aniga kuwan laga shaqsheekay oo kuwa kaleba ka hadlin oon katoo isku gashan commenti ka dhiiban meelna ku qorin kana hadlinba katooda maxaa iigilinaanu kabaas iga waaweyne anu lambar shan leen wataa dacas lambar shana aan wataa aniga kabahaasna kab lambar kontan waa anu ma gashan karo marka waxaan arsenal ku leeyahay arsenal banaankiis maro maradiisa geed ma qabsato waryahay arsenal adiga suuqa ku ciyaar ciyaarin aan rabnaa ku hayni maalinka suuqan wax ka gada joog sanadkii hore waad ku Champions League weysay xataa yurbigeed ku weysay xataa koob kale yurb la soo karibad xataa sii weyseen jooga cilay wax gata suuqa ku ciyaar ciyaarina suuqa ka daaya ciyaarta yaa ilaahay amarkiisniyo wax weeyaan yaa xataa uni wax weeyaan markaan idin leeyahay warnimo iyo dibadahan la aaday ma fiicna markaan idin leeyahay waa sida ka hada todobaadkan waxaan social media ku arkay yaa waxa la leeyahay mataqaana dhalinyaro yaryar oo yaa oo yacni Soomaaliya ayaa waxa laga cilnay inay ku biiraan gangiska nimanka ingiriiska inay ku biiraan ayaa laga baqayay gangiska gangistarada sidaas darada ayaa ilmi dhalinyarada waxa lagu qasbay lagu leeyahay in mataqaana mashaajidka dhexdiisa lagu dhex ciyaarsiyo lagu leeyahay runtiyo waana arrin ka yaabinaya oo mucjiso kabiir oo weyna yaa waxa lagu leeyay marka ilmahan iska diraysi micnaa yurba ku dirdiraysi micnaa ama xagga ku dhalaysi micnaa ilmaha dad dhashaa haro kasoo wada waddanka keena waddankooda wax bartaan dugsiga hal la geeyo wax bartaan yaa si ayan ugu biirin baa lagu leeyahay bur cadda iyo kuwa ingiriiska wax qabsanaya ama wax dildilaya oo toorayda watayan ku biirin ayaa lagu leeyahay masjidkiiba inta la geeyay mataqaana yacni play station loo dhex keenay ku ciyaareen baa lagu leeyahay micnaha waxaad maqli jirtay berigii hore waar masaajid ku ciyaarta ka daaya hadda waxa la leeyahay waar soo baxu masaajidka aan ku ciyaarnay bay leeyihin baa lagu leeyahay ilaahay amarkii subxaanaka yaa cadiime waa adduunku war waa adduun laga yaabay ya marka waxa weeyaan waxaas oo dhan maxaan ku keenayaa marka waxaan ku keenayaa qolyaha kan baan ku keenayaa Arsenal Arsenal aniga jibaal badal ii gelin markaan ka hadlayo yacni aad mowduucyo badan baan isku dul furaymiyaa aan ku soo laabto muhiimadda warkeygu waxaan leeyahay Arsenal suuqa ciyaarta ka daa yacni waxaan la yaabanahay Arsenal oo 40 milyan ka cabsootay inay ku qaadato ciyaaryahanka Abraham ayaa waxa lagu leeyahay waxay doonatay ciyaaryahanka 70 milyan ku fadhiya ee lagu magacaabo Lautaro Martinez 40 milyan waxaan waxay leeyahay kolba waxay isleeyeen balagaya afarta kas afarta qasaar bay isleeyeen kolba isleeyeen oo yacni Lautaro ku lacag beel wacdi isleeyeen Arsenal maanta waxa suuq u saar malu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Arsenal ninka yiraahdo Lautaro Martinez Arteta baan doonaya xaqiiqan inuu weerkiisa ku xaliyo ajiris wuxuu ku dalbatay ciyaartooda 40 milyan ninka lagu magacaabo Tammy Abraham waxa uu leeyahay marka Abraham haday 40 milyan kuwan ku dalbadeen ya waxay ka doorbideen malu inay qaataan ciyaaryahanka Nero Zuru ciyaara ee Lautaro Martinez kaasoo lacagaha ceenka 70 milyan suuqa ka jooga leeyahay runtii marka waa arrin ka yaabinaya ninkii 40 milyan dhaha ka tagtaagay oo Abraham afarta min ku qaada way Lautaro waro markii uu leeyahay waa sababtan idin leeyahay naga daaya ciyaarta Arsenal ay suuqa ku ciyaarin waa tan kala jeedeen ya sheekadii kala ku ciyaarintan meeshan baan ka keenay mina marka Arsenal waxa la leeyahay ninka ka Inter bay doonayaan waan 3 sano jira sanadka hor Inter ka caawiyay ku guuleysiga ciyaaraha Serie A wargeyska Telegraph ayaa sheegaya Gunners inay mataqaana il hadlays hadda ama Gunners ay wada xajood la bilowday wakiilada ciyaaryahanka oo ay weydiinayaan hadii Inter ay diyaar u tahay in ciyaaryahanku sanadkan uu iibiyay ninka kan ayaa Inter xagga la soo dhaafay ka caawiyay inuu ku guuleysto horyaalka Serie A kadib markuu u dhaliyay 17 gool 38 ciyaar uu Serie A ciyaaray waliba ninka kan ayaa weerarka ay ku fiicnaa weerarka ay si fiican isula ciyaarayaan ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku
oo ciyaariyankii hore Inter Milan xataa markuu Serie A ka dagay aad buu caawiyay oo wuxuu ka caawiyay inuu Serie A ka dhaliyo neer kale raado Lukaku 47 gool tani markuu Serie A ninkan waa 2 sano ka hor marka Inter laakiin waxa la leeyahay imi ibin karto lagu leeyahay Hakimi sababtoo ah Ashraf macnuhu in Inter ma doonaysin inay iibiso Martinez sababtoo hore uu iibiyeen ciyaartoga Hakimi marka Arsenal waxa lagu leeyahay hadiiba 40 milyan jirsi raadeen ninkii raado Abraham waxay leeyeen warmaan lacag kale ku darno 77 milyan ku qaadanay bay leeyeen ciyaariyanka lagu magacaabo Abraham marka anigu yaani aan raado Lautaro Martinez marka waxaan leeyahay Arsenal suuqa ciyaarta ka daaya idinku aan rabnaa dhahay suuqa idinku xirmo Reer Lokongo iyo maxaa la leeyahay iyo Reer Tavares suuqa idinku xirmo ahay taas waa taa mid kale ugu miisan ciyaarahayna waxa maanta kamida Muhammad Usaqa oo ciyaartoogi hore kooxda Liverpool iyo Crystal Palace ayaa ku biiray bulay kooxda kubarta cagta ee Montpellier ee Faransiiska isu saga laabtay ninka karuti walaacib koro biishi Liverpool iyo xulka Faransiiska sidii ku jirka kanu ayaa ka tagay Ingiriiska oo uu joogay muddo 4 sano uu ciyaaray kooxda Ingiriiska ee Crystal Palace hadaba ugu dambeeyay halka uu qabtay waana ninka Liverpool uu ciyaaray 2000 yani ma taqana 2017 deegaan kamidka ahaa uu qayb ka ahaa ninka Ruti marka Saqo ayaa 75 ciyaar uu ciyaaray kooxda Ingiriiska kadib markuu Liverpool kaga yimaaday 2017 ama marka Saqana Faransiiska uu ku laabtay leeyahay mid kale ayriyan koy Arsenal lahayd ee Torreiro ayaa sheegay inuu ku dhawaad inuu kubad cagta isaga fariistay gabi ahaan markii hooyadii u geeyootay ee dhawaan ee waxa loo yaqaan COVID-19 Uruguay ku geeriyootay runtii marka Torreiro ayaa qirtay markii xilligaas inuu ku dhawaad inuu kubad cagta ka baxo markii hooyadii ay Maarsi la soo dhaafay u dhimatay COVID-19 ka sababtu waxay ahayd ninkan oo yaani hooyadii jacayl ku qaba darteed yaa awood way hadan maqaar ciyaaro wuxuu iska jeclaystay hata wadiga inuu iska sii joogo wuxuu leeyahay waxaan ba ku leeyahay hooyo markay iga dhimanayso waxaan ku wada leeyahay inaan ciyaaro ka fariisto ama habar gaalid ha noqoto ama habar islaam ha noqoto hooyo waa un hooyo waana sababta loo leeyahay hooyo la'aanta yaa waayahay waxyaabaha kale ugu misan ciyaar waxa kamid ah Ronaldo maadaama hooyada ninka ka ay COVID u dhimatay Ronaldo qudhiis bariyan waa iska yar murugsan uu leeyahay runtii walaashiisa Keita Avero ayayna isbitaal u jeeftay uu leeyahay caabuqa COVID-19 wariyaha bariyan COVID-19 waa soo laabtay baa leeyahay wariyaha jooga yaa warbaahalka afka laga daboosho yaa Soomaali waxa ay ku leeyeen caloolay iyo waxa ay u cunaynaa iyo caana garoor iyo bisbaasna isugu darsanayna ku leeyeen argeedka marka qaar waa ka weyn horta hadaan Ilaahay baa noona xariisanay dad masaakiin baan nahay ebelay Soomaalida adduunka banaankiisa ku joogtay banaanka ku ciyaarisa garoonka gadaashiisa ay ku ciyaarayeen Soomaali dad masaakiin bay ahaayeen Ilaahay baan u naxariisanay laakiin waxa la yiri qofka waa inuu digtoonaada markasta inaad taxadarto wax aad u fiican baalku waa jiraa adduunkan waa loo dhimanayaa waana loo baabay ha laga taxadaro afkiina daboolato waxba ma ahan hadda waxa la leeyahay gabdhihii Soomaalida bariyaha kan ruti yaa intay dhashareerka baalkiis wuxuu ku badashteen baa leeyahay baalka face maskiga wuxuu leeyahay ruti waana u fashion waana u COVID-19 celiskiisa waa iska shaqul oo shaqulays weeyaan marka waa kaayo baalka afka isaga wada xirto rutiyo dhib ma laha baalku mid kale Allegrina waxa uu Banuji ku yiri Banuji inaad shaqaysataa kabtinimada kooxda Ajuusta Allegri maadaama ku soo laabtay kooxda Juventus waxay dadku is lahaayeen Massimiliano Allegri waxa uu ku wareeji doonaa kabtinimada Leonardo Banuji oo sanadkan qayb li wax la ka qaadlay Interiani ka qaatay in Italy ku guuleystaan ciyaaraha Euro laakiin ninka kan waxay maradu kaga dhacday markuu 2017 Ajuus joogay kadib intuu ka tagay Milan aaday haddana Milan ka soo tagay Ajuus ku soo laabtay waxa la yimno Banuji Maya waxa la leeyahay kabtanimada kooxda Juventus way cadeysan tahay uu leeyahay Allegri Banuji ayaa ah ninkii ugu weyn isaga ayaa kabtanimada qaadanaya wuu og yahay wiicnaha Chiellini baa ah ninkii ugu weyn isaga ayaa kabtanimada qaadanaya uu leeyahay Banuji wuu og yahay wuxuu sameyn doonaa yaani Banuji isaga marada ka dhacday maxay leeyahay isagoo Juventus ugu Milan aaday kadib adan intuu ku soo laabtay marka kabtanimada lagu dagdagayo marka waxa iska leeyahay kabtanimada koowaad kooxda Chiellini Banuji ayaa muddo 10 sano ah professional Banuji ku ah oo ciyaaraya tani markuu ajuusta ku soo biiray yaani ma taqaana waqti dheer haddana dib ayuu markale u yimaaday kooxdan waqti hore marna buu hor u joogay taawata mid kale Allegri wuxuu sheegay inuu iska diiday ku biirida kooxda Real Madrid maxay la wuxuu sugay dalab kaga yimaada kooxda kubada cagta ee ajuusta wuxuu leeyahay waan u mahadcelinayaa Madrid laakiin waxaan rabaa inaan marba inaan tababar u noqdo u leeyahay markas markale kooxda Juventus buu leeyahay mid kale Diego Costa oo bariyahan aan wax koox kooxaysan ayaa hadda Costa waxa uu leeyahay wuxuu 100 kun isbuuci ugu dhaweeyshiisa ugu wareegay kooxda ka dhisan Turkiga ee Basiktas Bayern Germ waxa la wada aadaya Turkiga oo ciyaartoy Luis xataa aadaya xataa Balotelli meeshu aaday yaa Arbelotelli ordogoma isqaban doonaan u maleeyna ninkaas dibka badan leh yaa marka Diego Costa waxa la leeyahay isaguna halkaa uu ku dhaweeyo aado Basiktas oo waxa la leeyahay ninkan sidoo Atletico Madrid ugu baxday wax koox ma haysto ugu dambeeyay inuu halkaa aado buu doonaya ninkan ayaa la xiriyay kooxo badan bishii January sida Benfica Marseille Atletico Mineiro Istanbul iyo
بالمرس لكن هذا على قطبين تينو بس كتأسى هذا الغيابة لاعب كرة كحدة تشيلسي بريان باقي مودة دشيو كح ما يستو إنه تركي يسخب تال الغيابة ميدا كلو ميسون عيارة وحكم ميدا تشيلسي سنة كوي حسكو دي سين وريان سوق خلص وركتو تيمو فونر بانا حسنة كوي دومينيكا إلى يمادين كاسو ولي نه تاك تاغيا أو نور يكتن عيارة كل اللي كري لبي توان قال تشيلسي والقوي قارا إن عياري هنا دو فلوب كون أقدام هذا بقى تن إيه مركو كحدان لوري جاي أبرامفيج يعني قرنيك كوي إلى واتناد واقوي عياري هنا دو فلوب يدا أي سومر يكح لكو بدعة تشيلسي أو كح لقسمي فلوبي دو كح لتشيلسي سومر يقرنيك كوي إلى واتناد وحكم ده موراتا سنش موراتا شيفشينكو يو مارين أن لاعب هاجري دارينغ واتر باكايوك يو فيرون سويستين لاعب وها فيرون دل هيرنو يو دجابوجي نيل اورنجر ودل جابوجي الهي امركي ايها جلسي معيرتا اذا جلسي تسليد هاي وح ميسي ان نقن ايام وح رونالدو ان نقن سو غتا اي وح قلب قلب لي سو غدانيان يو كول ايجري بغردي ايكو يا بالروس خلاص وي بقلدين المسغات بحتا سيان خالد بالروس بالدورنجر اي اسبال محرر اثر بلاغا اوكي با وفربيد وين ريتشر سو مري قرنيكا كان waxaa kale oo bisan ciyaaro waxa kamida ninkii gabi gool ahaa waa gabi gool waa ninka lagu magacdaray master goal waana sidiga neymar ya neymar walaashini ku geeyay wayan kaarniga neymar ninka gudilaa ninkaas leeyaa ya ninkii walaasha ku keenay waa ku sigi baa neymarow ninka ka waa ninka gudilaa neymarow gabi gool xataa maluudu kuma seersana wiilka in walaashii shukaan sadu xuru ari baad tan uu ka keentay wiil gabi goolow markaa uu neymar intuu xarooday ninka yaani sabir uu kula jiray masaxay kadib goor uu ciyaar yahay maxay taa walaalkaan ii kurkuraya waar walaalka iska deeray anaga ku cimmadaya sabir soo gelisay isla joogo waa marka li jiray waar yaa yaa walaashay isku biibtiday seediga iska halay waa tii neymar lagu yiri yaa marka gabi gol hadda sanadkan xuqayb ka ah ragii america la gaaray finalka wadanka brazil gabi gol oo mar dhumay ay hadda soo noolaynaya bandhigiisa waxaanu ciyaarayaan ku soo laabanay uu leeyahay kubada cagta premier league kooxda samba doonaya kadib bandhigiisa fiican uu ku soo noolayay ciyaaraha wadanka brazil laacibkan ayaa hor ugu soo ciyaaray kooxda inter milan hadda waxaa la xiseenay uu leeyahay kooxda inter samba premier league ayaa aad u xiseenaya mid ka mid ah ciyaaraha waxa kamida newcastle waxay shaqo haysay uu leeyahay ciyaartoga jowilag 4-3 soo aadna bayna ama ku qaadanayaan bal weyn ninka karunti halka sidoo kale ugu miisan yihiin maanta iyo ciyaaraha iyo kamaldaariga kooxda kubada cagta ee Barcelona waxay ku dhawaadeen heshiis la gaartay ciyaartoga Alex Moriba oo bariyahan ay ku dhawaadeen heshiis la gaartay ugu dambeyntii wiilka mustaqbalka ee New Pogba inay ciistaan bay doonayaan halka Rodrigo De Paul oo nin Argentina ugu dambeyntii Atletico Madrid ay soo bandhigeen kadib markuu xil ciyaareedkan ku soo biiray laga yaabay Saul inuu isna kooxda ka baxayo hadii wa De Paul la soo bandhigay runtii asxaabtay ciyaarihii iyo barnaamijkeenii baan inta ku soo gabagayneynaayo asxaabtayna wadgaliyaan idin leeyahay.